kulantaha boon daawada yaal ku soo dhawaada barnaamijkeena falaqanta ciyaaraha ee koobka adduunka falaqanteenan caawa waxaan ku eegi doonaa kulankii xiisaha iyo xamaasada badnaa u dhaxeeyay xulka Morocco iyo xulka Portugal ciyaartani oo ahayd ciyaartii lagu gudbiyay semi-finalka ayaa waxa ay ciyaar xiiso iyo xamaasadeed wadataa xulka Morocco ayaa hal gool iyo barka ka baxay xulka Portugal waxaana sidaas ku hareeray xulka Portugal Morocco caawa waxa dhigtay taariikh cusub Morocco waxay noqonaysaa Afrikaankii koowaad ee u gudba wareega semi-finalka sidaasina waxay ku dhigtay taariikh cusub caawa iyadoona qalbiyada Afrikaanka iyo Carabta caawa si weyn loogu dabaaldegay sidaasina waxa ku haray xulka Portugal oo ahaa xulkii haystay ciyaaryahanada ugu fiican Morocco caawa waxay dhigtay taariikh cusub oo ah waddankii Afrikaana isla markaasina Islaam ah ee u gudba semi-final haddaba Morocco ma ka gudbi doontaa semi-final mana hanan doontaa koobka mundiyaalka dunida waxa intaasii waxaan ku afmarinaa falqaynteena ciyaaraha ee koobka adduunka waxaan la socodsiinayaa aniga Sistema Faara intana falqaynta xigta ku kulmi doono waxaan kaga tagaynaa sidaas iyo fiiman ilaah واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها